شركان كدعية وتلبس وسوي مادين قاسمية شو جود هير فدرالي هير مام القبلات كاسو ديرة دلوقو سارة يو سيدكو عادة جندها ماشي على إن لقاها الله برغرام كسو سعودي الولسي كباسيتيغا وزارة لها هير فدرالي هير مام القبلات يو إن لقد دودو موضلة إسكاشيغا يو استراتيجية دها هرمانية بيرها صوماليا لوضع هربا in lagu dajiyo qaabkii la iskula jaan qaadi lahaa runtii wasaaradda beeraha iyo mas'uuliyiinta beeraha Soomaaliya mas'uulka ka ah waxa saaran mas'uuliyad aad iyo aad u weyn waxaanu ku noolahay wadan lagu tiriyo wadamada adduunka ugu hooseeya xagga nafaqada iyo badbaadada cuntada saala socotaan abaarta yar oo Soomaaliya ka dhacda waqti kooban waxay isu bedeshaa gaajo iyo waxay isu bedeshaa musiibo isu bedeshaa saala socotaan iyadoo waddankeenu uu yahay waddan qaniya iyadoo baabulooshku aad u yar yahay iyadoo ilaahay uu nagu manaystay nimcooyin badan oo runtii ay ka ku yihiin beeruhu iyo xooluhu iyo kalluunka haddana runtii waxa moodaa inaynaan ka soo kaban inaynu khatar ugu jirno masiibooyinkaas soo noqnoqonaya abaaraha sida sahlan u baabi'inay dadkii iyo wax soo saarkii waddanku aad iyo aad u hooseeya runtii marka wasaaradda beeraha heer ay tahayba waxa u taala mas-uuliyiinteedii maanta halkan ay fadhiyaan mas-uuliyad aad iyo aad u weyn oo ka saaran in la gaaro istaraatiijiyadda ah in Soomaaliya ay dadku ay ka baxaan gaajada dadku ay la yareeyo saameynta ay abuurto abaaraha soo noqnoqonaya dalkeena ku dhaca dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wasaaraha uu ka yahay xasan cali khayre tiirka saddexaad ama fishinka saddexaad oo u yaala waxa weeye in waddankan Soomaaliya inay ka gudubto baahida dadkuna ay helaan nolol wanaagsan oo in lala diro faqriga iyo gaajada waa qodobka saddexaad runtii waxay marka aan u baahanahay oo runtii shirkan amniyada uu leeyahay waxa weeye in sida ogtihiin Soomaaliya beeruhu iyo horumarka waddankan uu burburay waxaa la wixii socday oo mashaariic ahaa way baabeen in dib loo soo nooleeyaad si cilmiyeysan oo mas-uuliyad ah oo dowladdu ay liid ka tahay wasaaradaha beeruhu ay liid ka yihiin in loo soo nooleeyo sektorka beeraha hadda waxaa moodaa dadka shacabka ayaa iska dadaalaya waxba iska beeraya shaqooyin maas ka socdo laakiin wax habaysan ama wax ku salaysan nidaamka dowliga ah ma ah waxaana waxay u baahan yihiin in regulation ba kowka ah in la horta wax la nidaamiyo policy-yadii lagu shaqayn lahaa inay jiraan waxaana waa wax runtii u baahan in ay door weyn ka qaataan wasaaradaha beeruhu waxaan rajaynayaa shirkan inuu muhiim aad u yahay marka la fiirsho isla jaanqaadka dadka ka shaqeynaya beeraha mas-uuliyiinta beeraha Soomaaliya iyo waraabka in halkan ay kasoo baxdo siyaasad mideysan oo xagga horumarinta beeraha siyaasad mideysan ee qaabka wada shaqaynta iyo coordination-ka dhexdeena ah siyaasad mideysan ee qaabka policy-yada iyo shuruucda dalka lagu waxaynayo federaalkii inuu runtii halkan loogu cagdhigo oo wasaaradda beeruhu ay noqoto wasaarad harmonized ah labada heerba in aad wadooda doontaan baan rajaynayaa ee kasoo bixi doona waxyaabo runtii mideynaya shaqada aynu hayno annaga ka federaal ahaan waxaan diyaar u nahay inaan wasaaradaha heer maamulgoboleedka aan la shaqeyno baahidooda inaan ka caawino inaan maaragtay waxa laal wixii horumarin ah in dadka adduunka ka imaanayo bahwadaagta aan la nahay inaga wada socono inaynu baahideenna u gudbino inaynu maaragtay waxaan u joognay halkaa inaan wasaaradaha la shaqeyno wasaarad walba albaabkeena u furan yahay maamul goboleed walba inaan ka kaalmeyno wixii iyagu ay haysaan u diyaarsadeen inaan la riixino wixii ka maqan anagana soo marana inaan la wadaagno ayaanu diyaar u nahay waxaan rajaynayaa inaad doodihiina wax fiican kasoo bixi doonaan marar badanna la isku imaado kulli shirkii steering committee-gii heer wasiir ahaana uu dhici doonaa saan rajaynayay bishaan aakhirkeeda oo waxa adigu aad soo karkarisaan baa halkaa la keeni doonaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin anagu waxaan rajaynaynaa insha allahu in
arinta ugu muhiimsan oo fariinta ugu muhiimsan aan rabay inaan gaarsiiyo waxa weeye, waddankan wuxuu ku jiray muddada dhowr afartan sano ah xaalad gargaar buu ku jiray, xaalad horumarin nolooma gaar ahaan beeraha horumarin lagama shaqeeya. Hadda haddaad aragtaan hay-adaha adduunka hadda Soomaaliya ka shaqeeya, lacagta ugu badan oo ay bixinayaan oo malaayiin waxay ku baxaysaa cash iyo dad lacag la siinaayo iyo waxyaabaha emergency ku baxaysaa laakiin ceel ma qodayaan, kanaal lama samaynayaan, cayaana kaa dilimayaan, wixii basic u ahaa beeraha tababar macnaha oo weyn ma samaynayaan. Maxaa keenaya waxay ka shaqeynayaan baa wuxuu yahay wax emergency ah. Waxaan markaa annagu runtii heer federaal xoogga saaraynaa in Soomaalida horumar lagala shaqeeyo. Haddii cudurka la daaweeyo calaamadihiis, laakiin cudurka aan la daaweyn calaamadahoodu iska soo noqonaya. Mar haddii qofkii uu qabo hargabkii hadduu qabo qufaca, inaad dhahdo qufacan ka joojinaya isagoo hargabkii qaba wax caqliya maaha. Inaa webigiio faruuran oo biyihii fatahaya tiraahdid fatahaadaas waa dadka markay fatahaama tanna u keenaya, ama markay fatahaama cuntadii cunaya u keenaya, laakiin fatahaadii joojin mayo oo meeshii uu ka fatahayay ma awdayo. Laakiin fatahaada waxa ka dhashaan wax ka qabanayaa waa wax runtii khalad ah. Annaga marka waxaan rabaa in root cause-ka cudurka in la xal loo helo, horumar in laga shaqeeyo, markaas waxaa yaraanaysa emergencies badan loo baahan baa laga yaabaa. Adduunka waxay yidhaahdaan resiliency-ga waxaa loogu talagalay in dadku ay kaga gudbaan abaarta oo ay u gudbaan horumarka. Laakiin anuu resiliency-ga ka gudbi la'aana, resiliency-gii ayaynu ka gudbi la'aana meeshaas dhexa aynu ku jabnay runtii. Marka wasaaradahiinu inaad arrintaa ogaataan oo aynu ka wada shaqeyno in horumar laga shaqeeyo, in development laga shaqeeyo. Haddii horumar laga shaqeyn lahaa waddankan xaaladiisa cuntada iyo xaaladda abaaraha waxba iska bedeli lahaa runtii. Hadda marka World Bank iyo FAO iyo kulli isbeddel fiican baa jira oo la rabo in laga wada faa'iidaysto runtii aad ogaataan, lagana hortago waxyaabahan emergencies-ka oo lacagta ugu badan lagu bixinayana, inaad dareen u yeelataan in waddanku horumar u baahan yahay, inaad waqtiga iyo kharashka doonarka Soomaaliya la siiyo lagu baabi'in waxyaabahaas ma ogtahay. Waa fiican tahay emergency, wax xun maaha. Qof Soomaaliya oo gaajo u dhimanaya cunto loo geeyo annaga ma diideyno, laakiin inuu gaajo inuu u dhinto gaaro baa khalad ah. In lala sugo inuu gaajo inuu u dhinto gaaro, in lala sugo inuu fatahaad inta ka qaxo meel banaan tago, waxaa loola sugayaa heerkaa inuu gaarayo. Intuusan gaarin maa wax loo qabto, webiga maa la awdo, maa maaragtay beertiisa inta IDB cam lagu hayn lahaa qofkaana, IDB cam dadka ku jira waa beeraley waaye, inta lagu hayn lahaa maa deegaankiisa lagu celiyo waxyaaba yaryar loo sameeyo si uu u beerto beerihiisa iyo waxyaabihiisa. Arrimaha markaa in Soomaaliya stage inay gasho horumarin ah waa arrin adduunkuna hadda u diyaarsan yahay. Dowladda Soomaaliya inay ku tahay runtii committed ku tahay ka shaqeynayno in laga shaqeeyo horumarinta dalka, beerahana dib loo soo nooleeyo, si run ah loo soo nooleeyo. Marka arrimaha inaad u fakartaan mashaariic arrimaha horumarinta khuseeyana inaad ka hawlgashaan, annagana aan idinkala hawlgalno, wada riixno. Haddii waxyaabaha horumarka kaabayaasha beeraha laga shaqeeyo, waxaan aaminsannahay in runtii horumarka beeruhu soo degdegayo. Waxa hadda shacabku qabsaday oo si shacbiyan ay u qabsadeenna dowladdu doorkeedii inay ku kabi doonto insha allah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin imaanshihiina iyo safarka aad soo gasheen kusoo dhawaada caasimadda Muqdisho, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan rajeynayaa doodo fiican iyo wax wanaagsan inay kasoo bixi doonaan shirkan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Shirku waa noo furay.